bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halkaad naga daawanaysaa waa rajo family amma walaala rajo family ku xiran waa idin salaamaysayti caafimaadkiina ma fiicantiin alxamdulillaah waxaa idin lahaa jumca mubaarak ku soo dhawaada barnaamijkeena jumcolaha ahaa iyo abaay muniiro soo dhawaada meelba adduunka joogtaana farxad caafimaad khayr bashbash barwaaqa idin rajeyna annagana hanaga reebin sidoo kale waxaan hagaajiyaa mar walba saa idin sheega step by step armaajooyinku dhan inaa hagaajiya jeclaa maalinba mid aan abaaro armaajadan bisha markay gawaabsi tahay waa hagaajiyaa waxaa u hagaajiyaa saliida saliid olive oil saliid macsaro saliicadee iyo waxaas ku jiraano wixii dhamaad wixii kale saa u kala ogaado saliicadeeda bisha saddex buu keliya ka isticmaalnaa amba afar waxaanu isticmaalnaa wixii ilmaha loo shishiilay oo keliya laakiin olive oil inta badan isticmaalnaa macsaradan waa isticmaalnaa insha allah intana waa dhalooyinkii bakeeriyadii waxaas oo dhan anyway muhiimadda musqushaan aadeynaa insha allah iyo maasha allah ma ku dhex dhihi doono ila saada inaa isilaaliya isku dayi doonaa okay musqusha maxaan ka bedelay musqusha maxaan samayn doonaa isilaalisna waa ku jiraya musqusha waxaan samaynayaa waa musqusha hoose suulida caadiga ah meeshaan wejiga lagu dhaqdo aan nadiifinaa waa isilaaliyaya meeshaan markaan nadiifinaayo waxaa jirta musqulaha si khaas oo loo nadiifiyo okay marka waxaan sameynaa wax oo anaka dhan aan ka faa'iideysanayn oo muhiim inoo ekan waa tiish tiishka inta wadaa waa soo qaadaa waa soo jafaa waa soo rifi tiishka rif soo qab soo rif tubadaana waxaa u duubeynaa sida feeshad qof oo lagu duubo amba isbitaalka soo baxda oo dhaawac badan soo gaara amar tubadan edab ma qabto edabtan u yeelinaa hadee tubadaada leedahay wax aana ka fuqeynin dhibacdhibacyo wasaq geesaha madoobaad ee soo qaado tiish amba mandiil ku duub markaa ku duubta khal soo qaado ku shushub ku shushub ku shushub ku qooy ku qooy ku qooy sida feesha daawo laga fiiqaa amar bakhaasna aa u jeedid geli farta meesha saa u jeedi way madoobaataa asina kushub tiish soo qaad kushub tiish soo qaad kushub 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 kabacdi waxaa sameyneysaa asina waxaa ku shubeysaa qalka qalka waa jeermis dilaha ugu fiican oo kiisa maho waaye waa soo bixinaa marka tubada afkeeda hore biyaha laga shubay madow ama marka soo daad waa soo bixinaa maxaa imaanay meeshaan weligay ma furin adina weligaa ma furinaa umaleynaa waxaan arkay warqad oo meeshaan wax laga furaayo kadib tixraac ayaan ku sameeyey meeshaan waa meesha falaashka biyaha musqusha kor falaashkii ayaa rabnaa inaan nadiifino falaashkaana waa idinkaga faa'iideynaa idinkana ka faa'iideysta falaashkan markii la furo afkiisa hore waxaa ku qoran inaad gudaha nadiifin kartid aad ku shubi kartid any shay oo carfaayo si musqusha ilmooley markaa tahay cunugka kaaga soo baxo falaashka markuu taabtabo shaambadii oo carfeysa soo baxeyso falaashka markuu taabtabo shaambadii oo carfeysa soo baxeyso waa idin tusinaa hooy musqusha soo buufi musqusha buuqeeda kucoy maanta yaa ku jiro mala dhahaa dadceebees ma noqoneysa musqusha okay waxaa jirto waxaa haystaa ajax taw aad bay u carfeysaa waan ka buuxiyo isbuunyada laba isbuunyo ayaan haystaa isbuunyada marka ajaxta ka buuxiyo waan dhexdhigaa mujeedin meesha saa dhexdhigaa meeshaanoo dhan way dhaqaysaa mashiinadaanoo dhan mujeedin waxaa nadiifinaayo mar walbo la falaashaayo shaambadaas ayaa nadiifinayso laba wiig ayaan u sugeynaa wiig saddexaad ayaan fureynaa bal meesha see noqotan waa arkeynaa taaniyan waxaan dhaqayaa meeshaan hadda ma aqa hadalkeygiinoo wax kale soo dhexgalo wiiloo isilaalinooya waxaan dhaqayaa qolofkii koro daboolkii koro aan ruga waa ruga waa ruga muniir maxay gacanta igu dhigtaan ka keenaa musqushoo dhannaan soo ruga kabacdi kulligiis marka soo rugo oo isku soo noqonayna insha allah
Okay, sa aragtay musqusha inta ku fadhiiso dhan fadhiga oo socda waa soo rugay. And finals taa in kuligiin ma arkin, may ma arkin. Finals taa saddex san ku dhawaad musqusha ku qoranta. Sidaada oo cusubta. Xilliga qaboobaha ayaa waxaan shidaa shumac yar ku shidaa musqusha qurux soo u dhigo. Okay, ewele magacid musqul iska ahayd in la iska naashnaashno oo lagu khasbin yahay. Ilaan adoo way isku dhorantaa gali kartaa sooma. Okay. Fiiri meeshaan waa isku fiiri kartaa nalkii laga daaray Norway ilaa ihee bilaan jacarab amre noqot. Ahey, waxaa diitsanaa fiiri musqusha waa falaashay xumbo. Jidin, waa falaashay xumbo. Intee ka imaatay? Meeshi aa idin tusay ee ka imaatay. Caraf cunugaaga musqusha doo ka soo baxo ee marti ku imaatay xataa hadee buuqays xataa falaashka daataa watid waxaa ka soo baxay caraf gudaha. Waa fahantay mooho. Okay, inta waxaa idinku tusinaa shaambada waxaa u isticmaalnaa gacnaha. Cunuga marku suulida ku jiro qofku weyn martida dadka dhan musqusha shaambada ayaa u goone. Maalinta waddanka imaana ilaa hadda ayada ayaa taalo. Maalin walba mid cusub la soo gadaa bishii. Marka caagas yar ee leedahay caagas weyn waa ku dhiganaa guriga meel kaga dhiganaa. Okay, meeshaan sawaayo meesha gacnaha lagu dhaqdo waa meeshaan. Dhac ilmaha way riixanayaan gacnaha ku dhaqanayaan. Okiisa maho. Masha Allah, hadda dhigi karaa. Masha Allah, maantana iska ilaalina afkiina overtimo musqusha ku jira. Okay, hadda waxaan imaaday jikada. Jikada waxaan u imaaday waxaan sameynayaa baahalka caaga alaabta lagu dhaqaa ciil igu dilay. Hadoo baahalka alaabta caaga lagu dhaqaadin ciil kugu dilay soo bax aan isla dhaqno. Marka ugu horeysa ani biyaan ku qasaa. Waxaan ku darayaa baking soda, waxaan ku darayaa qal, waxaan ku darayaa shampoo. Rrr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 
ay ku dhex jiraysa dhalla ay noqonaysa idan waxa noqon nalkii laga daari Nairobi ilaa iyo bilaaj Carab waruwa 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 ciini u dhisbaashaynayti ee idan dhan kala furo marka dhaqay mar wal farta ee graafeen jirtay laakiin waa fikri in ay idan kala furo aan dhaqo ah hadan isku xirxiro oo kisimo fikirkay khatarizana yes okay and kidib xog xog u soo rugaa لأنه مركي إسكول إذا جنت هاي ما لها غير من أخي شري وإيف أنت مو أدي علنا بس أدي نقبته كلف فروك إسك قص كدبنا إسك نخ إسك رأسي كدبنا إسقل قلي هذا نمر لمات أوكي ما شاء الله هذا حزمنا لما أنتو طلوا رأسينا لما أنتو مركا رأسيه هذا هو إسقل قلنا هدو إلهي راد إن شاء الله